من قرنكي لبيه صدق كسنة واحد نكسر دمنا إن قائم لهن قرنك الله بقي ما هسا وقاعد إنما هي واحد نضد كل إنما هي صاير عيدا كل بيه صدق كسنة اللي قلت بعيي لقى جل سبيه مع وسلي سيدي كونفورت الصومالية بعد رجع سريري هي وسخبين يا أو نوعنا قبطين تهوب كمركز الصومالية لقى قاضي ولد كوحد الصومال لأن ما مش أنا يجي ونوعنا قبطين تك قاضين الصومال لأن قبائل كا وقبائل ولب الله في سعوبكي أنت أصلا خطر وين لي أو كده بين دونتا إن بيلو مركز دبي سكول سيو تشيستان هوب كان يورسنا يان دبعتان مصي كوحد سهيني دما يسطو كوحد عسكت الغاضة واحد عسكت الغاضة كرتان وحوي إن لقوا غصبوا إن دورش العدو كاسوار حسابتي هوري لا بد كنا قف كل متي وحى سوان تيكو ببرتي قبل كردن وقعنت كجب حي تي هرو عن لا أمد ما لقو تيرن أي أمد ميل دبار هذا لقو فريا ولا ليه قرن كدفاع أوريري أنت هوب سمستين بيرين قرن كانوا دفاعين يعني حقه هين إن أنت تقول أي قرن كذا لا صفتان أو دفاعا كل بحال هذا لقو شلو لكن هذا يقول هوب كهذا كل سود قدنا كل سود قوم عالم بتي في جيستاك وحوي وحاس عيب بيكون تاعي وضنك عيب بيكون تاعي قرن ماذا اللي بيصير دك اللي جوسو تبعي هذا يدك كدوني يا سمال اللي أنت على اللي بيصير دك سون كتب عيرين السيجرتو حكا هاو در إيران سنادو الله الحمد لله قصبان لما كوح ذا ماشي جوجين يدور شقبتان كوح ذا ماشي دك دجا وضنك على لوجو قبته كل ما عنده وضيال خد كتليفون كاتسي بي تي في واحد كتير مجال نيروبي إيمان محمد عيسى أخرنا وصل نقضيه اللي بنده كلها هديان كعرقابه إما كان كف على وضع أرماه سياسة سمال لان يجلس كبا aan iban soo dhawow bal maxaa kaaga baxay xaaladda wadanka ku qaasi lahayd de su'aalan aan ma waxaan maqli jiray in islaam bali ba dhaqtar lagayay markaas dhaqtarkii wareysto ku yiri xagee laga hayaayo ragasa tiri oo iyo la igu dhanyahay wala ibraahin oo su'aasha markaas soo koobo su'aalana dowa lagu dhanyahay oo meel aan ilaado maanta way u bal qabtaa garan maayo marka laakiin waa ya xaaladaha wadanka maalinba maalin way ka sii dareeyeen ee maanta waxaan qabaa 23 sanadood wixii lagu soo xogay xidhaad beelay lagu soo taabay tabacay ee dagaalada dhaadheer muddo dheer qaatay loo galay ee dadka faraha badan la lagu laayay oo agoomahoodi ay hadda meel walba joogan hantidii wadanka lagu burburiyay waxa soo dhaw wixii loo galay waxaan qabaa hadda xukuumadan hadda joogta iyo kooxdan maanta wadanka haysta inay bahol ku riday rajadii shacabka raay gabaabsi ay ka dhigtay oo shacabka reer Soomaaliland maanta uu niyad jab barnaay markaasii wadanka iskaga carareen barkii gudaha joogana ay yaaban yihiin oo hadda 6 sano ay waxa ku soconayeen marka bal xaaladan adag sawga warantay maxaa la gudbi karaa wallahi horta waxa ugu daran ba hadda wadankii qaranka ahaa 23 sano la soo dhisay aanta maba oran karno waa qaran jira waxaan oran karnaa waa qabiil buudib ugu noqday waa xadarkaysaayo xitaa iminka bariyahan la socotayeen nasabadii xataa dadka la dhagordhaamay oo dadkii inta la jahwareeriyay oo dagaal lagu furay oo saxiir barar lagu sameeyay oo lacagtoodii la qaatay oo lacag la soo daabacday oo wax waliba ay cirka isku shareereen in haddana dadkii halkii loo jahayn lahaa oo xukuumadan qaban lahaa oo doorasho loo dareeri lahaa in haddana dadkii mashruuc kale lagu furay oo dagaal lagu furay la sameeyay oo gacanta lagu riminayo oo kooxda calanaasta wadanka maamula ay dabada ka riixayaan waxaad arkaysaa in ciidanka 23 sano lagu tabcayay laga dul sameeyay macaawisley sidii koonfurta Soomaaliya waxaad arkaysaa reerihii oo isxubaynaya oo cunuqabateynta hubka markii Soomaaliya laga qaaday qoladan kooxda Soomaaliland maamushaana iyaguna cunuqabateyntii ka qaadeen Soomaaliland qabaailka oo qabaail walba loo fasaxay hubkii reeri ay si publiga u soo bandhigayaan hubkoodii arintaas oo khatar weyn leh oo ku dambeyn doonta in beeluhu marka dambe ay iskula soo jeestaan hubkan ay urursanayaan marka waxaad moodaa in meesha ay ka baxday qarannimadii iyo ciidankii qaranka oo loo xubsiibtay qabiil iman waxaad imika ku tilmaantay xukuumadda iyo kala gelis iyo nidaam baad ku tilmaantay xukuumaddana waxaan ognahay inay ku timiyo cod iyo madaxweynaha lagu doortay nidaamkana ay ku tagayaan oo sida sharci ugu dhigayo marka aad maxaad ku diidantahay waxaan ku diidanahay doorta xukuumadda waa la doortay laakiin waqtigii la doortay uu dhamaaday waxaan ku joogtaa jujub iyo kororsiimo aan la isla ogolayn adigu waad ogtahay oo taariikhda hadda marba inaan dib ugu noqdo dadkan maanta huwanta loo leeyahay ee sool iyo ka soo jeeda goboladaasi waa dadkii reer Soomaaliland inala samaystay inala lahaa dagaal sokeeya ayuu dagaalkaasi anaga noogu muuqday intaana waanu ka hadlayna waxaan lahayn Soomaaliland iyo aan qori lagu isticmaalo siyaasada lagu isticmaalo
way diideen kooxda calanasta oo weligood ba marka dagaalada laga iyo tago ka marka helaan laga tago dadka laascaanood dad kale ayaa jiray oo dagaalka ku jiray oo nidaamka Soomaaliland dad badan arkay inay kusoo duuleen oo ay la dagaalamayaan waxa taadu iskaga dhigtay sameeyay ku muuqan wallahi horta anigu cadaga koowaad ee Soomaaliland arintan geliyay ee dagaalada sababay iyagoo uga jeeday inay nafis siyaasadeed ka dhigtaan iyo kursiga ay ku sii haystaan waxaad arkaysaa haddaad dib u daawato taariikhda dib u eegto muuse bixi oo lagu soo dhaweynayo faranta hore ee tukaraq iyo laascaanood iyo meel walba oo garaadada hadda maanta ay fallaagada ahay ee inaga fallaagoobay ee inagu baxsanay ay soo dhaweynayaan waxaan qabaa anigu arrintaasi waxay ka timid dhinaca maamul xumada iyo damaca xun ee ku salaysan kala qaybinta iyo kala dilista reer Soomaaliland ee calanhaasta hogaaminayso taasay ku timi Soomaaliland inay laascaanood baawar ku lahayd shalay bay ahayd barasa baa joogay maayar baa joogay ciidamo qaran baa joogay asluub baa joogtay boliis baa joogay waxaa tusaale kuugu filan laascaanood RRU baynu ka raafnay oo ka masaafurinay oo hal qof aan lagaga tegin ee dowladina meel aanay gacanta ku hayn dad kama masaafuriso waxay ku tusaysay in si buuxda laascaanood gacanta loogu hayay markii dambena dana siyaasadeed oo laga lahaa markaasi dagaalka looga riday 2000 qof baa dhintay ciidanka qaranka meesha ku jabay u badan baa la qabsaday ibraahin oo qaadolaha ayaa ka maarmi waayey markuu kabarkiisa xidhayo ama qaadkiisa inuu aado qaaimadii hore la soo xidho nimankaas oo xisaabtii hore ee 2000 qof ku dhimatay ee waxaas oo hantii ku burburtay ee gobolka dhan uu gacanta kaga baxay nimankaas oo aan soo xidhin xisaabtaas oo aan ilaa hadda shacabka wixii dhacay u sheegin oo sida ugu maqaalaha guddohoosaad yar uu dirinay arrimo xasaasi oo hadda aan jecelay halkeena ka sheego ay soo saareen laakiin la qariyey tii hore oo aan la ummadda meel loogu tirin ayaa ummaddii mid labaad hadda lagu furayaa oo la leeyahay qaranka difaaca oo reerihii intay hub samaysteen beelay in qarankaanu difaacaynina su-aasha ka imanaysa marka waxaanu saameyn qarankii 2030 sano waxaynu kusoo dhimanaynay aynu lahayn qaranka loo biqi maayo heesa u qaadayna maayo waxaynu dad ku leyna maayo marka waxay ku tusaysaa in aynu marka qarannimadeenu sheeganayna aynu ka noqonay kooxdaasina ay waxayna geysiisay haddana ay rabaan dagaal aan dhammaan oo beeleed inuu Soomaaliland ka bilaabmo hadhow marka dagaalkaasi si uun soo afjarmo huwanta waxa ay hadda ula baxeen markaasi laascaanood iyo ku sugan eriyada waxaa iman doonta waxaan laga soo waqsan karin oo koobi 19 waddanku dib ugu noqdo oo beelahaasi hubka iskula soo jeestaan marka talada waxay ahayd in aan maanta beela la hubayn oo aan beelaha reer Soomaaliland oo loogu yeenaan isku sugnaanayn aan hubka loo fasaxin markaan waxaan u qaatay un siyaasad cusub oo kale oo un dhiigga beelaha un laysugu banaynayo soolna dan lagama leh sooliyadoon dagaal ka dhicin baa la joogay gacanta toos looga saaray waa lala dagaalamay tan kale huwanta hadda aad leedahay waa lagu soo duulay waddankana waxa weeye ninka markaad la dagaalanto magaaladiisa ku duqayso oo aada weerarto dee waxa weeye dhiig biyamaha soomaalida tiraahda cidda ugu dhow u qaysaya haddii ay markaa rubaanta dee cid u qaysadeen markaa dee dhibaato may geysan marka waxa weeyeen waxaad iminka duurtay ciidanka madaniga ee madaxweynuhu hore u sheegay iyo in dadku hubka ay qaataan miyaanay xaq u ahayn in dadku ay qarankooda la saftaan oo ay difaacaan kolba xaalada lagu jiro sida hadda u socoto xaq uma leh waxa weeye waxa xaq loogu yeelan karaa in nidaamkii ciidanka aynu samaysanay iyadoo aan beelaha la fasaxin in dowladdu ay ruuma samayso hadday dowladba jirto aanu maqaba hadday inay dowladba jirtee waxaa jirta koox casaabada oo meesha iska fadhida xoog ku haysata waxay ahayd in haddii ay taa samaynayaan qaabkii ciidamada lagu qori jiray la sameeyo si sharciyeysan ciidamada loo qoro si asluubeysan loo diiwaangeliyo hubka dowladdu yeelato laakiin adiguna hubka halka kale soo degaadna halka kale soo dego maalinba TV-ga istaag waxa weeye waxaas ceeb bay ku tahay waddanka ceeb bay ku tahay qarannimada 2030 lagu soo tabacayay ceeb bay ku tahay jiritaankeena iyo mustaqbalkeena khatar weyn iyo halis aan laga soo waqsan karin bay ku noqon doontaa ummaddan maanta ba iska yaaban ee bashaaradda iyo dagaalada iyo lagu furay ee gacanta lagu sameeyey awalba la daala dhacaysay mid ka riiq dheer baa lagaga dhici doonta waddanka marka anigu taas waxaan leeyahay ciidamada madaniga ma aqoonsani mana ogoli beelahana uma ogoli hub inuu hubka gacanta u galo oo berita beeluhu isku soo jeestaan hadda ayba beeluhu hub gacanta ku hayaan oo beel walba ay hoosta waxayda ku haysatay laakiin haddii loo sharciyeeyo oo leedo qaramadooda Soomaaliya hubkii ka qaaday inaguna intan aynu ka qaadnay ma garanayo waxa ka dhalan doona nin garanaya sheegaya sheegi doona kolleyba aniga khatar aan laga soo waqsan karin baa muuqata bal xaggii gobolka Sanaago muddooyinka u dambeeyena dad wadooyinka galay la sheegay inay gawaari ku dhaceen maxaad warkaas ayada kala socota xaaladda dee gobolka Sanaago
waxa weeye Soomaalida waxa jiraadaa waan kala qaarnaa ninkii xiriiray ninkii ugu xuqiya gobolka Sanaag nimankan hadda meesha jooga indhowid ba markaasii way ku xuqiyeen oo waa meesha qura ay filayeen in ay markaasii ka xuqi karaan nambarkan maanta markaasii ay xuqiyaan sababta ay waxa u sameynayaan waxa weeye cirgaaba waxay tahay meel beelo badan ay wada degan yihiin waana dad isku dhex jira maadaama ay dad kasoo jeeda Sool iyo Sanaag ciidamada NSC ay halkaa qayb ka degan yihiin meesha kaliya ahayd dabka laga suuri karayay ilaa haddana way ka shaqeynayaan horena uga shaqeeyeen laakiin waxaan aad ugu mahadnaqayaa nasiib wanaag waxgaradka dhallinyarada iyo aqoonyahanka gobolka Sanaag labada dhinacba oo ka gaashaantay foostadii holcu ku jiray ee ay calan casri haysay oo wada hadallo qarsoodiya iyo kuwo muuqanayaba isugu yimid kuna go'aansaday inay nabadooda ilaashadaan oo ay Sanaag noqoto meel nabada baabuurta la dhacayo iyo dadka jigooda loo gelayana waxay ka mid tahay uun qaybtii uun dee dagaalada lagu hurinayay calan casri ay dabada ka riixaysay iyagaa shidaaliya dadka baabuurta dhaca iyagaa lacagta u dira way caddeeyo qodob baa laga hayaa iman cala casan imka ku cilcelisa wax shidaalinaysa colaada ridaysa bal dadka u fasir bal hay cala casan ahayd cala casan waxa weeye Ibraahim oo hadaan dadka u fasiro waxa weeye kooxda maanta wadanka haysta Muuse Dhiix ugu weyn yahay aniguna umaan bixine ilaa iyo xilligii jihada ee qaaxa la joogay duurka lagu jiray ayaa la oran jiray waa kooxda marka Saleebaan iyo in biixi ay ugu waaweyn yihiin haddana wadanka gacanta ku haystee ummadda markaas iska horkeenaya kooxdaas aan aqal leeyahay waligoodna khayr iyo wanaag kama shaqeyn waligoodna qaranimada Soomaaliland kama shaqeyn ilaa iyo maalintii in aqal Cabdiraxmaan Tuulo doortay suuqa ka shaqeynaya la doortay maxaa dad shacab ku doortay dadan qaranimada khayr ka shaqeyn sootaa lagu doortay waxba kaba waxba lama dooro cidna ma dooran doorashadaana sidee ku soo baxday waa looga iyo qaabkay ku timi iyo waxa ka sameeyeen goobii doorashada kulliba anigu kuma jiro dadka aqoonsan inay doorasho xalaal ku yimaadeen calan casnimo daahirto oo taariikhdoodana waa hayna Soomaalilandna waxa kugu filan Soomaaliland qurux badan oo is haysata ayaa Axmed Maxamed Siilaani ku wariyay Muuse Biixi maantana waad ogtahay inay shaqada shaqo kala duushay haddana loo qalab qaatay oo la hurinayo colaad isaga horkeena goobeen qabaailada Ciise iyo Samaroon ee galbeedka jooga waxaas oo dhan waxa falkinaya oo ay fartoodii tahay oo qalinkoodii tahay oo maleegaya waa kooxda ugu weyn yahay ninka maanta madaxweynaha waddanka ka ee haadaanta ka tuuray ee Muuse Biixi iyo gacan yarayaashiisa laba aragtiyood oo maalmihii u dambeeyay Soomaaliland si weyn looga hadalayaa Imaanow aragtida ah dalku dagaalba ku jiraa doorasho ma aadi karo iyo in doorasho la galo bal labada aragtiyood tee taageersan tahay teebana xalka Soomaaliland ku jira cid kasta oo Soomaaliland wanaageeda iyo quruxdeeda iyo sharafta ay leedahay inay soo cusubto doonaysa way ogtahay waddanku u baahan yahay doorashooyin la aado way ogtahay waddanku u baahan yahay kooxdan faashiiska ah ee qalashubatada waddanka laga qabto way ogtahay qof kasta in waddanku u baahan yahay in la isla baadi doono Sool iyo Tomorrow oo cabashadeeda la qanciyo qof kasta waa ogyahay ciidda narrative-ka ama hadalka falkinaysa ee dadka ku soo shubaysa ee sida briberka mobile-ka oo isticmaalaysaana waa kooxdan aan sheegay calaasta marka ma qabo taasi inay tahay mid markaasi u adeegi danaha reer Soomaaliland waxaan ka shaqeynayso fikirka doorashada sida saxda inay saataay si kooxda meesha loogu qabto marka halku waa doorasho hal aan doorasho ahayn iyo kooxdaas oo waddanka laga kaxaya ma jiro wixii aan ahayni waxa weeye waa wax la iyo taaxle waxa Soomaalidu oran jirtay iyo winta yar hadda isaysato si kale yaacda Samaroon iyo Ciise oo la isku diro isdila dabadeedna buutay buuta wareen Soomaaliland ay noqoto hubka la isu urursanay beel isku soo jeestaan si aanay taas u dhicin waa in waddanka lagu shaqeeyaa road map-ki iyo qodobadii soo baxay kooxdana ay ogolaataa inay doorashada miiska dhigto oo ku roosado asanad uu kala dhigo lagu tama uu maleen baa inay soo noqonayaan iyo inay soo dhawaanayaan toona sababtay waxa uu sameeyay baa taasi laakiin waa in si hawl yar waddanku taanta hada burburin waa in kooxda degdeg looga qabtaa waxa laga qaban karaana ma hadde wax kala dhig kale iyo faraal la galee waa in doorasho la isugu yimaado doorasho la aado kaanu taasna yidaya farintaada u dambeysa inagoo soo gabagabeynay wareysigeena bal farintaada u dambeysa maxay tahay talaabada soo jeedinaysa si looga baxo marxaladan adag ee Soomaaliland ku jirta farintaada u dambeysa farintaada u dambeysa waxa weeye shacabka reer Soomaaliland inay iska daayaan qabaailkan ay soo hubeynayaan inay aaminaan wixii loo oran jiray qaranka 2003 sano lagu tabacayay in waddanka doorasho loo jeediyo oo laga ilaaliyo wax kasta oo xanaf keenaya
in maanta nimankan waddanka laga badbaadiyo lixda sano soo qasayay ee wixii lagu soo tabacayay baabiiyay dadku ay midoobaan qabyaaladan iyo hubkan maanta lagu banka dagaalka la garaacayo inay nabad lagu bedelo oo aan nabadda dadka ku baaqaya la dhaleecayn oo la caayin oo la maagin kuwa colaadda ku baaqayana aanay noqon hiiro iyo dad geesiyaal oo soomaaliland usoo baxay caqligu inuu shaqeeyo dhibaato aan soomaaliland aha musabbixiya kooxdiisa ahaynima haysato hadday dadku doonayaan soomaaliland tii 2019 ku tabcayeen inay sii jirto ha u dareeraan sanaaduhu warbixintu ha ku qasbaan nimanka kooxda meesha jooga inay doorasho qabtaan kooxdana si deg dega waddanka ha looga qabto wadahadalana ha loo furo beelaha reer soomaaliland oo ay reer soole ku jiraan si waddanka loogu soo dabaalo xasiloonidii uu caanka ku ahaa iyo isutanaasulkii iyo nabaddii waddanku dadku ay ku wada noolaayeen haddii kale oo ay marka la qaato talada calan cas ee maanta socota waxay ku dambayn doontaa meel aan laga soo qaban karin marka qof kastaa maalintaasu buqoomeyn doonaa fariintaydu waa taa weeye in dalka nabad laga dhigo in sool iyo sanaag muuse biixi iyo kooxdiisa laga duwo meesha wadahadalna loo furo oo miiska wadahadalka laisugu yimaado waana ogolaanayaanoo taas haddii muuse meesha ka tegay kooxdiisu way ogolaanayaan in wadahadal la galo haddadaaba nabad bay ku baaqeen oo balaayo iyo dagaal iyaguma sheegin mar walba nabad bay ku baaqayaan fariintaydu taasaan u diray racabka shacabka reer soomaaliland dhibaataan muuse iyo kooxdiisa ahayn idinma haysato kooxdaas ka dulqaada waxaas kaga dulqaadi kartaana waxa weeye in lagu qasbo in doorasho la aado. Aad baad mahadsantahay Iimaan Maxamed Ciise ayuu kaasi ahaa oo khadka telefoonka magaalada Nairobi kaga jiray CBA arrimaha siyaasadda Soomaaliland ayuu si weyn u falanqeeyaa. Sidoo kale wuxuu soo noqday xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Ceergaabo. Iimaan, aad iyo aad baad mahadsantahay. Adiga mudan. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmed waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha bilikteeda. Intuu soo gudlanayo hadal bagam, hagar la ii ku isticmaal social media, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba Maxmed soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.